subax wanaagsan saaxiibyaal meel kasta oo aad joogtaan oo jeer garowba idaacaddeenna subaxnimayn aad ka daawataan channelkeena YouTube-ka sirta wararka iyo caalamka news waa talaado taariikhduna ay ku beegantahay 22-ka Maaj sanadkan 2022 idaacaddeennana saaxiibyaal qodobada ugu waaweyn ee saaki waxaa qayb ka shir xasaasi oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee farmaajo talyaal cusub magacaabaya Italiyaniisa oo xilka laga qaadaya xogii ugu dambeeyay talyaasha cusub la magacaabayo shirarkii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo aan macluumaad dheer ah kaga hayo cidda u dhaxaysa shirarkaasi go'aannada xalay madaxtooyada ka soo baxay kursiga ugu adka ayaa maanta doorashadiisu ay ka dhacaysaa magaalada Baladweyne iyadoo 9 qof ay kursigaan u tartamayaan waana kursiga ku fadhiya Cabdullaahi Goodah Barre dhacdooyinka waaweyn laga diwaan geliyay kursiga natiijooyinka maanta la filan karo ee doorashooyinka ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Iran ayaa warbixin dheer in kaga haya xilli kursiga Cabdullaahi Goodah Barre oo 9 xubnood oo asagu ku jiray ku tartamayaan halis weyn uu wajahayo Ahmed Madobe ee dowladda Kenya waxay isku raaceen qorshe ku saabsan doorashada 16 kursi ee taala garbahaare hadaba muxuu yahay qorshaha labadan Ahmed Madobe ee dowladda Kenya isku raaceen oo xogo dheeraad ah ka helay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ma noqon kara madaxweynaha Soomaaliya lix arin ayaa ku xaqiijin doona oo sabab ka dhigi karta in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya waxa kale oo qayb ka saaxib yahay xogo cusub oo laga helay damaca dawladda Ethiopia ee la xiriira inay la wareegto dekedda Sayla ee Soomaaliland ee dekedda kale oo Ethiopia markana ay rabto inay la wareegto musharaxiinta haddana ee farmaajo oo durba bilaabay loolan xoog leh oo dhanka doorashada ah inoo idin soo gudbin doona qodobadan iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiibyaal idaacaddeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena subscribe noo dhigga galbeelkana taabasho ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo saaxiibyaal qodobadan ayaan markan u dulisaagi doonaa garaam waxaan baahan dulisaagi doonaa shirki xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya iyo xogaha la galay shirkaas oo farmaajo la sheegay inuu rabo inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay'adda NISAB madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay shir degdeg ah la yeeshay xubno ka mid ah taliska hay'adaha amniga dalka uu ku jiro Fahad Yasiin waxaana la sheegay inay ka shireen qofkii laga dhigi lahaa agaasimaha hay'adda NISA maadaama xilliban uu noqday Yasiin Fari oo agaasimihii ku meel gaarka hay'adda NISA isla markaana dhawaana eedeymo culus la soo jeedinay ku saabsan shakhsiyaad qaarkood hay'adda NISA in laga saarin waxaana la sheegay dhaarinta xilibanimada hadii loo dhaariyo Yasiin Fari waxa halkaasii kaga akaanaya shaqada hay'adda nisaab kulankan ayaa la sheegay inuu ka qayb galay Cabdullaahi kulan oo saraakiisha ugu weyn hay'adda nisaab laakiin hadda xilibana Yasiin Fari Cabdiraxmaan Dheere xubnahan ayaa shakhsiyaadka ugu dhudhow farmaajo qaybka waxaana la sheegay in dhamaantood ay tusiyeen qofka mudan in loo dhiibo hay'adda nisaab saaxiibada madaxweyne farmaajo shanti sano la soo dhaafay ayaa jeexjeexay qofka suurtagalka Yasiin Fari lagu bedeli karo sharciyada dastuurka ayaa dhigaya Yasiin Fari oo hadda ah gaasmaha ku meel gaarka hay'adda nisaab hadii la daariyo todobaadka soo socda xilibanimada loo dhaariyo waxa halkaas ku lumaya kursiga hay'adda nisaab sidoo ku meel gaarka u fadhiyo dastuurka dalka ma ogola qof hay'adda nisaab madaxa ka in baarlamaanka Soomaaliya uu qayb ka noqdo in labadaas jago mid ka mid ah uu ka tago maadaama in laba jago ugu waaweyn Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Rable Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ugu heshiiyay in taliska NISA in si ku meel gaar ah loogu dhiibo Yasiin Fari oo markii dambe xilibaan noqday in laga heshiiyay taliyaha cusub ayuu dhigayaa heshiiska ay wada galeen labada dhinac waxaana la soo sheegayaa in hadda farmaajo kaligiisa wado la tashiidi ugu dambeeyay ku saabsan magacaabista agaasimaha cusub ee hay'adda NISA xogta ugu dambeysay kulanka gaarka ee xalay ka dhacay madaxtooyada ayaa sheegay in diirada la saaray in Cabdiraxmaan Dheere uu noqdo agaasimaha waa taliyaha cusub ee hay'adda nisaab maadaama Cabdiraxmaan Dheere kursigiisa xilibanimo oo lumiyay oo Axmed Madobe u diiday in kursi xilibanimo uu ka soo qaato xogtu waxay sheegaysaa in aragtidan uu miiska soo saaray Fahad Yasiin kadibna farmaajo ku raacay in Cabdiraxmaan Dheere loo dhiibo taliska hay'adda nisaab Cabdiraxmaan Dheere hadda waa wasiir ku xigeenka wasaaradda ee howlaha guud ee dawladda waa wasiir ku xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan fashanti sano ugu dambeeyay wuxuu ahaa shakhsiyaadka sida weyn loo tiriyo Fahad Yasiin waxana lagu qeexaa inuu yahay gacan yaraashiisa qaaska ahaa xogtu waxay sheegaysaa in Fahad Yasiin uu la rabo ninkan in loo dhiibo taliska hay'adda nisaab oo taliye loogu magacaabo
Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in xalay kulanka uu qayb ka ahaa kadibna Farmaajo uu ogolaaday in loo magacaabo. Aragtida Fahad iyo kulanka inay isku raacaan in Cabdiraxmaan dheere loo dhiibo ayaa ka dhigan in wulitaliska hay'adda NISA ay gacanta ugu jirto kooxda madaxweyne Farmaajo. Lama ogase ra'iisul wasaare Rable aan ogaanayn waqti hore uu diiday in Cabdiraxmaan dheere hay'addan loo dhiibo kadib soo jeedintii waqti hore Farmaajo iyo Fahad markii Fahad xilkan laga qaadayay. Hadda lama oga falcelintu ka sameyn doona ra'iisul wasaare Rable siduu ku aqbali karo nin dhowr hal sano ka hor uu diiday in hadda markii xilkan loo magacaabo inuu aqbalo. Madaxtooyada doodaha ka taagan magacaabista agaasimaha hay'adda NISA saaxiibyal urkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kursiga doorasho adag ayaa maanta ah kursiga ugu adka ayaa maanta doorashadiisu ay ka dhacaysaa magaalada Baladweyne iyadoo la diwaan geliyay 9 xubnood. Waxaa Baladweyne maanta ka dhacaysa 2 kursi oo mid ka mid ah kan ugu adag oo tartan furan oo 9 xubnood u tartamayaan. Kuraasta kale ah Hob Eberkobi 10 oo difaacanaya wasiirka hore amniga Cabdirsaaq Maxamed Nuur waa Cabdirsaaq aan Umar Maxamed iyo waliba Hob 63 uu ku fadhiyay wasiirka hore waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre ayaa xiiso gaar ah leh marka loo eego doorashada halkaas ka dhacaysa. Guddiga doorashooyinka Hirshabeel ayaa shaac ka qaaday ilaa 9 musharax inuu tartami doonaan kursigan tirsigiisa oo Hob 63 kuwaas oo ay qaateen shahaadadii musharaxnimo. Kuraastan waxaa ku tartami doona musharaxiinta ugu badan oo doorashada Soomaaliya golaha shacabka gaaran Hirshabeel ka soo galaya. Ma jirto wax malxiisa marka loo eego doorashada maanta ka dhacaysa, mana jirto xitaa cid saadaalin karta natiijada soo bixi karta marka loo eego dadka u tartamaya kuraasta oo la furay iyo waqtiga oo aad u yar. Hob 63 waxaa ku fadhiya Cabdullaahi Goodax Barre, waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada, waa siyaasi weyn oo beeshiisa xawaadle saameyn weyn ku leh, waxaana laga cabsii qabaa in sanadkan uu lumiyo kursigiisa maadaama tartan culus uu wajahayo oo asaga marka lagu daro 9 xubnood ay naqanayaan. Waxaa xalay shahaadada musharaxnimo qaatay kursiga Hob 63 oo doorashadiisa la qorsheeyay inay maanta ka dhacdo magaaladaasi 8 xubnood oo asaga marka lagu daro 9 uu ku noqonayo. Waxaa dhammaantood ay marti u yihiin oo la sheegay inay rabaan in kursigan ay qaataan. Madaxweynaha Hirshabeel Cali Guudlaab ayaa go'aan ku gaaray inaan cidna loo xidhin kuraasta xiisaha leh ay noqdaan kuwo furan oo si furan loogu tartamo. Kursi uu ku fadhiyay Cabdirsaaq Cumar Maxamed ayaa asna qudhiisa ah kursi tartan adaga. Musharax Maxamed Cumar Barow ayaa la tartamaya cidna ma saadaalin karto xitaa labadan qof cidda soo baxaysa maadaama natiijooyinka ayhiin kuwa aad u adag saadaalintooda. Ahmed Madobana saaxiib yal Kenya waxa ay isku raaceen qorsho ku saabsan 16 kursi ee yaala magaalada Garbaharaysan xogta ku helay madaxweynaha Jubaland oo wali ku sugan magaalada Nairobi caasimada dalkaasi Kenya ayuu shirar la qaadanaya dawladda Kenya iyo wakiilada beesha caalamka. Xog uu helay channel Kenya sirta wararka ayaa sheegay in Ahmed Madobe iyo saraakiil ka tirsan dawladda Kenya ay ka wada hadleen sidii ciidanka Kenya ay u sugi lahaayeen amniga jubooyinka ayna qayb ka qaadan lahayn sugidda amniga 16 kursi ee taala Garbaharay. Ahmed Madobe ayaa sheegay in kalsooni buuxda uu ku qabo ciidamada Kenya haddii ay sugayaan hoolka doorashada. Warku wuxuu intaas ku diray in dawladda Kenya iyo Ahmed Madobe ay heshiis ku yihiin in doorashada 16 kursi lagu qabto magaalada Ceelwaaq ee xuduuda halkaasii oo xuduuda Kenya iyo Soomaaliya, halkaas oo la geeyay ciidamo fara badan oo Kenyaana oo sugaya goobta doorashada ay ka dhacayso. Xogtu waxay sheegaysaa in xitaa Ahmed Madobe uu dhaqaale xog loo bixiyay oo amray in hool weyn durba laga dhiso Ceelwaaq si doorashada lagu qabto. Haddii uu hirgelo qorshe Ahmed Madobe ee Kenya, ma jirto cid ka hor istaagi karta in amniga doorashada ay sugan ciidamada Kenya waxayna qayb ka yihiin howlgalka amniga ee Midowga Afrika. Dhinaca kale, Kenya ayaa hormuudka wakiilada beesha caalamka Ahmed Madobe kula shiraya magaaladaasi, iyadoo Kenya hadda wado olole ku saabsan Ceelwaaq la geeyay 16 kursi si Farmaajo saaxiibadiisa loo dhaafiyo. Dhinaca kale, haddii doorashada lagu qabto Ceelwaaq, waxay fursad weyn siin doontaa musharaxiinta fursad weyn ma heli doona musharaxiinta ee wadato Villa Soomaaliya, waxaana iska cad in musharaxiinta beesha Mariixaan ee Villa Soomaaliya wadato inay lumin doonaan kuraastooda. Doorashada 16 kursi ee yaala gobolkaasi Gedo ayaa caqabad ku ah soo gabagabaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyadoo tirada harsan hadda ay tahay 19 xubnood oo keliya. Ahmed Madobe ayaa isku dayay in doorashada uu ku qabto deegaan ay ku qanacsiin dadka kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, balse awood muuqato oo buuxda uusan ku lahayn Ceelwaaq, laakiin hadda uu rabo inuu adeegsado
ciidamada Kenya Ahmed Madobe ayaa la filayaa in maanta dib ugu soo noqdo magaalada Kismaayo kadib guddiga doorashada Jubaland waqtiga ay ku dhawaaqeen doorashada ila qabanayo Ahmed Madobe iyo sidoo kale oo safiirka Mareykanka ayaa ina wada kulmay waxa jirtay aragti loo soo bandhigay Ahmed Madobe in la kala qaybsado kuraasta laakiin qodobkaas waxa la sheegay in Ahmed Madobe markii uu aqbalay laakiin markii dambe uu iska diiday wixii soo kordhay xaaladda garbaharay 16ka kursi wana ee gelan Saciid Cabdullaahi Dani ma noqon kara madaxweynaha Soomaaliya lix sabab ayaa hadda ku soo koobi doona oo Saciid Dani u sali karta inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani hadda wuxuu yahay madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhawaaqay inuu isku soo sharaxi doono uu noqonayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya 4 sano soo socota hadaba aan hoga tusaaleena bal aan awooda dani iyo sida uu guuleysan karo xilkan waxaa jira musharaxiin badan oo cadeeyay inay kuraasta u tartami doonaan qaarkood rajo fiican ay leeyihiin kuma qiyaastii rajadoodu way liidataa dani wuxuu ka mid ahay kuwa gacanta weyn leh oo soo xusha xilibanada aqalka sare iyo aqalka hoose wuxuu leeyahay saaxiibo fara badan oo ka soo jeeda dowlad goboleedyada dalka kuwaas oo ayna u keeli karo codad sidoo kale xitaa wuxuu adeegsan karaa lacagta Imaaraadka Carabta taasoo keeni karta in la codad badan uu ka helo gobolada soo lacagtiisa adeegsanaya ama ku qarash gareyn kara ololaha doorashada waxa kale oo jira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo labaduba ayna qarkood la sheegay dhaqaale xoog leh ku soo saartay xilibanada ka yimid maamul goboleedyada qiyaasta maalinta doorashada waxay u aqtahay ama ay u dhawdahayba in wareega koowaad uu ku soo bixi karo Saciid Cabdullaahi Dani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu dani qodobadiisa ku yiriisay waxaan isku soo sharaxay inaan Farmaajo meesha ka saaro cid walbana waxaan ku lulmi doonaa sidii Farmaajo meesha ugu saari lahayn taas oo aragtida xambaarsan yahay qodobadiisa ku sheegay in xitaa Xasan Sheekh ugu tanaasuli karo hadii wareegyada dambe la soo gaaro hadaba hadii dani la tanaasulo xilibanada badan uu ka helo Xasan Sheekh Maxamuud waxa la soo sheegay inuu ka adkaan karo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qudhiisa lumiye kalsooni badan oo heli lahaa dani waxa uu yahay nin ka saaxiibo badan Farmaajo marka la barbar dhigo Farmaajo ama la fiiriyaba maamul goboleedyada kale Koonfur Galbeed Jubaland Hirshabeelle oo dhammaantood bucdadu ku heli karo Saciid Cabdullaahi Dani Farmaajo 40 sano ama 50 sano oo madaxtooyada joogay saameyn badan ayuu sameeyay dad badan oo saaxiibaha ayuu lumiyay kubana waa isluugin hab dhaqankiisa waana sababta Farmaajo hadda loo aaneynayo in rajadiisa ay hoos u dhici karto waxa jira dowlado badan oo si weyn weli ugu milan siyaasadda dhaqaale ahaan iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan kuwaas oo qaarkood diidan in Farmaajo uu ku soo noqdo hoggaanka talada dalka kuwaas oo dhaqaale xoog leh ku bixinay sidii Farmaajo meesha looga saari lahaa hadaba la yaa qofka guuleysan kara laakiin Saciid Cabdullaahi Dani waa ninka ugu rajada weyn kana rajada fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laakiin talada waa tan Alle xaggiisa taala iyo waxa ka dhici doona marka la gaaro doorashada Soomaaliya ilaahana gaarsiiyo Soomaaliya xur isku dooranaysa oo dimuqraadiyad ah qabiil iyo waliba qurna laga tuuray ama laga tagay taasna allayaan ka baryayna saaxiibyal laakiin in doorashada Soomaaliya sanadkan ay tahay mid xiiso leh ayaa ah mid aan qarsoonayn marka loo eego loolanka musharaxiintu ay sameynayaan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee u tartamaya Saciid rajada ugu weyn waxa uu yeeshay kadib markii uu soo saartay xilibanada Puntland iyo sidoo kale saaxiibkiisa Axmed Madobe asna u soo saaray number badan taas oo markii la isku daro ka dhigaysa 90 mudane in Saciidani uu haysto waana sababta oo dad badan ku sheegay in Saciidani wareega koowaad ee doorashada uu ka gudbi karo wareega labaadna ay noqon karto gorgortan iyo inuu helo madaxweyne ama in ra'iisul wasaare ama in madaxweynaha asaga loo dhaafa iyo noqon doonta waagaag saaxiibyal warbixinadeena kale ee duhurnimo ayaan ku sharaxi doonaa rajada dani iyo halka ay gaarsiisan tahay iyo macluumaad kale oo dheeraad ah ayaan kaga sheegi doonaa subax wanaagsan warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan ku soo koobayna